بسم الله الرحمن الرحيم ما انت منكو جول من مالكو جود من مالكو جود من درك كادي من مالك كو دمك من دخرك كو دمي من دورك كو كعين من مالك كو دمي من مالك كو ديدي من درك كو ديس من دوخ عاشقه كادي دفلاتو او كدور كان جوبيه درك غبي دي جيري انت هاست كو درو شعيل كو دلانغلي مرنا دري يمسيه عليه دونتها ادي كو دريس هي تمر كو برامبر ما انسي دعيه خير منك كو دريرشيو تبقى روحك كو شدي من بدو كل ربي دريو كيسه كو مري افرت ضروره دچيو بنيني تاريخ دعوه دبنيه الله هي نجيب الحاكي نحن كي تتكون مكا دوله نادي دي قدر بحسين دبك سنيه ما يدغنيه معاه من إذا أنت بعدين عشان تكادب رعاة درمي قلوب بوشي، سكديني ده مية دعات بحر سيدين، كأنه ما حطوا جذا دوبنا له بقاشة، سر الله يرد بيدي جسره ودريرا، ثم رجع عفوري الدمن وفرك عيا، تزم كي كم نجامي شو يلا لقطاي، أنا لما دريالي وحنطا عدو ضبحي، من كي أنا جاري الدور ومكرقوي، سين الله ما دام تبوا بكرارا، تبي كي ده الله يكراي، كل سكول الدبراني وح عن كبر بدي، دوبي دشان لقطاي. وديك الدكسيه بدا ان كنت طلب اني حدا عاد يقولي مركا الدكتور ميل دخيني عليهم بدل كو كا دنبيه انت دير ويغتال فيديو قويه اما او دغني ما قدر الله لو كلا غلي شحله كما يدوفيه سدان دلع سلايه سي دوديرا كلا دورو فناتو طيرتي اللعبيه ديه قرشديدي توغي كو سو بخي دير واحد عقل حرام دمولي امرك دو عاد يشوي دبيينها توغن بهراتي isagana dariif iyo istaali la yimi arba doodi galay deegaankiisii laga yaa kuwa soo duwayay dibro ka kala galay ninka diiday ayba ugu dhow dadkeenii wuxuu doorka ugu dhigay sidoo dararta maanta ugu dirduurta kaliyii duul u risanayay lugumaan duul haddaan duuli wada jiro dadaalkaygii lagu yimid dar allee abaalkii waxa duuntii suure baray dadkeygu laga daan dhexdeediyo dalqabaha qof galayo turka iyo tufoolaga dowladda ugu soo baxay halkii shayta lagu dilay ma dareen waayay jirba miyaanu dowladdii ma dhacantay iyo dinkii ma dayn shaqada dhara tii dib ugu gooshay weeyaan tuuran baraarigu dirbaankoodi weeyaan tun la ruuxi laga galay daristiisi weeyaan intuu uu ku dalayaa dulqulaan weeyaan iyo daalin faraska iyo dilii oradka weeyaan daanta wuxuu jiray dabeyl xaydan weeyaan waxa daafta kale yaan daafa qaaday weeyaan وين دبر قوه يا دوغيس تيدي ويان فنت الظاهر يا شان يسا كده اغني ويان دين تورو نظمية دين بميريس ويان طيب الرسول كان كده ريحه ويان سنبروح الله داقات دي شكونا من دبي عدو ونب دقا دي وكلا قرب دبي ويان فرس وطن هراح لب داق مونية درك منانك تشوغو اول كعالة درنية لمدنة غدو وشيد دوغيس كيه ويانتي سلب دينت ويان iyaha oo dibeeyaha deeqsiye weeyaan dibeeyaha kuwa oo dugsi geeyay weeyaan dibeeyaha carruurta la dhex raajay weeyaan waxa dadkayga darayinka dhaxay wadiyo dalalka qaahira darayay cadaad iyo degdegga garoonka iyo dugdugooyinka iyo dugdugooyinka jecel waxa durugsana kale in dambiyeelmaan cadaad digniisi shaarkaaga duugayaan dal xukun ka fur waa billaah sayyidur tanta kuma faraysay dib u sii karkarada doodan ku leedahay xariirtan dukaan kale inbaa daawo ku guriyada dambiile dawalkaa ku dhalateen waa mid dunida kaa xiga diintan ku dhaartay hooyadoon docdeedina ka dugsan guryaha kale baray dadkayga taladii bilaantaa daadeyska oratay maantana dugdeedi foldan waxyaanta miska degalka saartay jacatayn xaydhan
nasiib ay dhahaa tala markii sheekhu daakiray weeraha u jacatay maantana dagaagmal mise daadban awr iyo rati doobar badan iyo biyo mataadiyo bal manigaan dindirwaataal calola yeeshiyo dambaskama kacay bal mise wiil dagaayo doonhora waxay laga doondoonayay bal mani dhagax dushayo damin la yaabiyo daqan fooraday bal mise wiil dugteeno dowlada tukaano dad u feejid bay bal ma mid nooga daro oo dadka naga baktiyiyo mahabeen danay bal mise waa dilaaco dalka loo iftiishiyo duhur iyo cadday bal ma mid doota kiciyo madarkan daweeri naga sii damqay bal mise wiil doctoro naga baanto diifteena dabiibayo bal sida daallinkii hore dadka kii waxbarayay ma mid diinta nacay ee culimada dilay bal mise doorkan maantaa sheekh laga ducaystiyo weli daahiray bal sida daallinkii hore mamid darajo mamid daaradiisu darajada ku kooba inta kala dulmay bal mise doorkan maanta dadka nidigu siiyey iyo gobol laharasaday bal sida daallinkii hore diinooda waraalaa mamid kala durtina iyo beenashana dilay bal mise doorkan maanta mid dadkaas wada nacay si soo dabaaliyo dirgan loodabay bal sida daallinkii hore xoolaha dadweynaha mamiddaanka geliyo dolararasaday bal mise doorkan maanta mid dhaqaalaha dibay dib usoo kabaayo waa diinta ciidwey waxa dahabkoo jira looga deexaba dhal sida daallinkii hore mamid dowladaha iyo dawarsadaha dunka iyo dawarsada dergay bal mise doorkan maanta mid dhaqaalaha dibay dib usoo kabaayo waa diinta ciidwey waxa dahabkoo jira looga deexaba dhal xoolaha dadweynaha mamiddaanka geliyo doolararasaday bal mise dalaga deeraa iyo dooga loo baxa nidaan daaqin bay bal sida daallinkii hore daawaha aqoonta iyo mamiddaaha qaatiya dacaskamatabay bal mise doorkan maanta ubadkaa dareed iyo dagagaa lasoo dhigay wiil daadigayo loo daryeeladay bal daawaday hashaydaay doobir iyo lasii daran dogo baal ka qaadaa dundinaa la saaraa dambas baal ka yeeshaa cagahay dab gelisa dhulka meesha dumi kale kadib yoo idhahdaa waxa loo dareesha halka lagu dugan bada hasha daranta gudanka iyo deebaarta yowdkii hadday duurka ku cashiday dil loo cuyin ku darartoo dambeo kula dayeyn wax daraa ka lagu dhayey hadduu nabarku kaga daro in victoriada tuka kulow in lagu dabo in victoriaday dinacduna waxay tahay wixii shala dulqaad iyo daacadnimo ay kaga warmay saguu doorka maanta dinbu carad iyo xabad baa ku deejay waran dadkeedow dadku iyo dambuuliya taameeyad meydaa doobuuliley anna waxaan dudubayo dirka ugu fadhiistay ninka daaqad uga furay waxaan daaca dabanaga u dundhigay gacmahaa bada daasad ugu dhuray isku duubiyo wadagay waxaan ugu duceeyey rabbi uga durraansaday waxaan awrka dabarkaiyo ugu jeeray xarigii aa didibso ugu yidhi daldabaalka gurigayga iyo degbla-aantiisa iyo dirirka soo hooray iyo dooxa aan haallo markaan daacada weegay inuu ugu daroobiyo daad baan ka baqaya mis dalloome baa jira bahal baa dugoya toban dameenaanta ubadkayga iyo dawla ligiisteeda iyo dacwo yar buuxda anigi iyo dadaalkayga markaan dagaa muurtayda daacada waxaydana darlay ku socota laakiin dirsoocda waxaan doorkii kaga baxay allow guri dabayl iyo xerad iyo dugsoon badan degan lagu yagaadiyo meelaan deera ku xasilin dal lagu numaayo iyo durdurkiina geyna dhulka daadsan loo dhow ku dareerame iyo talakuma degayne loo degan midkii rool raba wadigu loo door bismillahi raxmaan raxiim waxaan bilaabi doonaa hadda tirinta codka wakiilada labada ergey oo way noo fadhiyaan
natiijada sanduuqa aan u tegi doona waan furi doonaa waxaan codsanayaa microphone wireless ah si magaca aan yeelinayo cid kasta ay u maqlayso waa in microphone wireless la keeno halkan hore waa yaalaa marka magaca waan yeelinayaa waxaan tusi doonaa wakiilada labada wakiilba halka hortooda dhigi doonaa waa tirin doonaa marka aan natiijada aan hubiyo waraaqo dhan hubiyo aan dhamaystiro oo aan natiijada aan si kumeel gaala ugu dhawaaqin waxaan codsanayaa in qofiida ay la hubin doona kuli gudoomiyihii fiid baa fadhiya markaas saasay ogaan doontaa insha allahu tacaala waanan bilaabayaa بسم الله والحرية هاي صندوق وافرينا بسم الله الرحمن الرحيم ورقدا كوبات صالح احمد جامع ورقه لواد وصالح احمد جامع ورقه وابراهيم ايل سليمان ورقه وابراهيم ايل سليمان ورقدني وا صالح احمد جامع ورقدني وا صالح احمد جامع ورقدني وصالح احمد جامع ورقدني وصالح احمد جامع ورقدني وابراهيم الى سليمان ورقدني وصالح احمد جامع ورقدني وابراهيم الى سليمان ورقدني وصالح احمد جامع ورقدني وابراهيم الى سليمان ورقدني وصالح احمد جامع ورقدني وصالح احمد جامع ورقدني وصالح احمد جامع ورقدني وصالح احمد جامع
ورقدني وسالح أحمد جامع. ورقدني وإبراهيم إيلي سليمان.